حسن الشيخ ان waxa weeye group orange and like ah buu gacanta ugu jira team kaas uu ka tirsan yahay aabo u yahay adeer u yahay ان dalka la boobaya dhabtu waa taa weey maxkamad dastuuriya male wax umada ka qabta male sidii la doonaa wax loo dhigaya wax alle iyo wixii la doonaa la sameynaya dadku waa u jeedaa waxa dhacaya waxa socda tegitaanka hadda Siciid uu xamar tagayay maslaxad reer Puntland ma ahayn it was a private businessman labada nin waa laba nin oo ganacsata marka in hawshu sidee ku socotay dadku wuxuu tuunsan yahay hadda oo laba hadal hayaayo de suuqa yaacaysa in arrimo qaad baa hadda la isku hayayo lacago hore oo doorashada iyo wax ku taxluqayo waa arrimo shakhsiya wax Puntland u dana Puntland doorashada wax badan bay ugu kacday xilligii Puntland ay socotay lacagtii dhowrka milyan dhowr ilaa 10 milyan oo dollar ah 30 milyan oo dollar baa sida kulli la sheegsheego in waan ku maleynaynaa waxyaabo u dhow ama ka badan ba inay ahay lacagta iyada aad Puntland marra waa fakhriga xilliga isaga dadkii akhyaarta ahba qofku wuxuu ku leeyahay waraadaba $2 soo diraan ka feegay isaga bixin to that level ba la gaaray Puntland lacag inta la eego milyanna inta la halka ka xamaalay baan xamar geeriyo laaluush iyo bakhti aan u bixinayo xumaan aan ku bixin wixii weeye marka waxa la isku hayo xaraantii lagu heshiyay oo shaqeyn weeyday ba haddeerna la isku haya carwa kaase maanta federaalka iyo reer Puntland Soomaali wax ka kala dhaxaya ama wax hadda khilaaf technical oo farsamo oo la oran karo in siyaasad noocaas aan isku hayna alleele maalin baa waxa jiray laga hadli lahaa in qaabkan ay darbeen dalka inay wax raashaan oo in daxraash buu ahaa khayraad iibgeyn Soomaaliyeed ma ahayn shidaalka Siciid iyo tiimkiisa in arjaru ekayasha ninka la yiraahdo aan raadi Xasan Sheekh iyo tiimkiisa arjaru ekayasha ayaa iibgeeyay in shidaalkii Soomaali Siciid garaf uu ku dhuftay de marka siyaasadiisa siyaasad quman baa la moodayo Puntland iyo khayraadka wadanka loogu hiilinayo laakiin individual shakhsiya markii wiilkiisa lagu daray gudiga uu Siciid wuxuu yiri la jiifiyana ban marka war waxaan la isku hayo waa arrin shakhsi ah shacabka Soomaaliyeedna waa arkaa in indhaha xadna kagama dhigana shacabka waan u jeednaa wax reebta wixii aad ma garanaysaayay in waxaad haysaan shacabka iskale ummadaasa iskale idinku malihidin dhulkan la boobay iyo dabaqyada tan qabyo ninkeeda dhamaystira dabaqyadan qabyada ahaayo halka yaalo hadda xasadeedaas oo awalba dhamaystiran lahaa dabaqa hadda lambar afar ku yaalo Shareemo Kotore meesha aydo magaraysa isdul saasaaro qabyada ka ahaa shantaas sano oo uu xukun ka maqnaa uuna ku bilaabay shantiisii sano maanta uu ku dhamaystirayo dee waa inta qabyada xasan uu sheegayay qabyo dowladeed ma ahayn shacabka Soomaaliyeed taa ogaan waxaana ummada horteeda ka ballan qaadnay inta cadawgu meel shabeelle kamid oo joogana dareesan gashanahayno maantana maqkuriyan ku suganahay maxaasna gadaalay noo jirta ilaahay ayaan ugu mahadcelinayna iyo ummada nabadaas ay ku nooshahay waxaan ilaahay halgamkii laga soo bilaabay feerfeer iyo mataban iyo halgamkii laga soo bilaabay balcad ciidamada labada dhinac ku socday iyo gudoomiyaasha labada gobol ee hoggaaminayay iyo ciidamada qalabka sidee labada gobol ka soo howlgalay waxay dagaalka ka wada galeen oo isaaka ka wada dagaalo hayaan degmada Aadayabal runtii waana wax lagu farxo waa guulo soo hoyata ummada Soomaaliyeed gaar ahaan heer Shabeelle si gaar ah heer Hiiraan waxaan uga mahadcelinayaa halganka ay bilaabeen iyo dagaalka in lagu guuleysto halganka ay bilaabeen waa uga mahadcelinayaa heer Hiiraan runtii aqyaartu sidee horu sheegeen dadka badan oo mas'uuliyiinta horteeda ka hadlay dadkan waxay ahaayeen dad ummadan loo soo diray dhibaato badan ku hayay waxaad mararka ogtihiin bil aad ka tihiin bilna canshuur ay ka qaadayeen oo dadkay canshuurayeen lafahooda bilna sikan qaadayna ayleena si xoolaha ka qaadayeen bilna badarkay qaadayeen hal maalinna wax kuma soo kordhin deegaanada ay canshuurta ka qaadayeen ayaga jeebkooda ku sugah aa ku shubanayay ma sheegi kartiin waxay ku soo kordhiyeen hadda maqalkani waxay ku soo kordhiyeen ma sheegi kartiin iskool ay dhiseen ma jiro isbitaal ay dhiseen ma jiro dugsiyadii quraanka ay xireen oo ummadaan ay wax ku baray jirtay waa dhibaato ummadaan 15 sano ay dhibaato ku ahaayeen laakiin insha Allah maanta kadib dhici ma doonto ummadaan mas'uuliyiin dadka iyo deegaanka ka dhashaa hoggaamin doono nin danbo in afkooda aqaanina ma hoggaamin doonaya hadii ilaahay raalli ka noqdo.
أنا هلجمك أنت نوغر لمتين الله أون حريستو أنت دعوة عنتنا الله عافيو هلجم كونو ميل ونكسنو جوغا وانا لسيوه دا يهدي لك رالك النوض ارمو كريو نسيبا الليدهين أنا أنا نسيبا اللهي مدر ديرات كتاب ميسين إني دقمن نغتمو كري إلهي أي أنا كسي ما أنتو يتهي طبنك ديسمبر لبكم لبا يتهي لبو ودقمو مغو كري وسيرك أرما غدارا دنا وسيرك أرما غدارا دنا عوجة تاعن ياي بلشدانو دكما وحي لقى ربي بوحي سي ودو جدا ببلش كيسو بحي انت ولاقي هاي ودو جدا ما قال ده بحد هذا وحنقرا يا ناد بو حسين دكما وحي لقى ربي وأنا أقول لك أن المسلمين يقولون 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 أن مامور سيدو ونقصها بدا قدومي يكو حقين نديسي مامور كي تقمدو ونماستران انو صوم العابا قسوه انا قدي لا يرعان لكنا مودانا وزير وحاكرو لغار ربا دقم اديك بلش انتي اي لهاد هدي تاي اسبتال هدي تاي اسكول اي هدي اي تاي سلقي دقم دا اي قودان حب اسمك دقم دا مامور دقم انتي لغار ربينا إن شاء الله دي لها لك نغضو إن الله هلال رماسي دو ونقصا بدن نقمة المغوكوري آدي آدى دو مهسنتين وحن ربنا نقونا وحن ربنا ندي شيئين نوح آد ربتين أدو صوب بحدين واحد شينا لابان إذي كعطسينا نقنا دي لها لك نغضو قد بككو باد وحن ربنا الشباب إن دالك سيدي اللوغة سارة وأود نماتن ما كانوا سيدي ريبيا دعانا والا نمستيرات قد كان نمستير تيوا قدب قدب كلمات وحان ربنا وانا غانا دادك ديغانك حلي جاهلين اللي صوم مري أديركا أمبان أبتغا لديلا دادك لديه جناسة سودي لديه جري وليبني ما كان شبابك مرافقة دوا بدن تا دقر تو دوا بدن تيوا حيكا شغي دوانا دادك ديغانك إني إسكور كياناني قفتي قفتي ليسو شرعي قال لهور قيل هاي انك عانت الله يقبتر والله إذا كان ربا الدين يقال لك وحكى الله إذا كان ربا داد قيم من بدانه دكتين عبدالقان كان كنا ماضي وحي قلنا ما هاي أنه وحي أهل أمدان إنه يشرف كنا ولاته حريادة يكون ولاته وحي هلقم كلا صومر داوة عايو وحكى مدى إسبارة إلا دكت الدين دين إنا دي دين وإذا كان ربنا هذه عدد مات سنتين بولستا بلنتين نوا دل كوحورا بلنتين نوا ديغانا دي نوا نبض لقلنا على وضع دي لاي رالي كان نغدو أننا نحن نقوك تين هرو مركا ديغان كقودهان أمد هير شبه اللي كنو شاي إنا كشغي نو سيقارنا هير مغو كروا إذن كغورغا بدونا إذن كنا وحان ندع دين سوى دوين تين مركا عرقني نقو صونا نغدو وايدو كصونا نغدونا دي لاي رالي كان نغدو هذه عدد مات سنتين